qodob ki dhul boobka nin baa dhul boobaya dhulka uu ninkaasi boobaya waa dhulkii dadka bini-aadmiga ah ee qarankan Soomaaliland ku noolaa ay wada lahaayeen masiibooyinka iyo ayan darooyinka jira waxaa ka mid ah dadkii shicibka ahaa ninkii dhulka boobaya taayo u hiilinaya war ha u hiilina dhulka adigu waa barbaad leedahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينا جمهورية سوماليلاند مدحوينا كوحيغينكا حبناها قولها وزيرة حبناها قولها وكيلة مدحدة شامعة دها حوينكا madaxda kale mas'uuliyiinta dawladda marti sharafka ganacsatada culimada dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatu waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan waa munaasabad aynu kaga hadlayno barnaamijyada aasaasiga ah ee halbowlaha u ah bulshada reer Soomaaliland had iyo jeer nidaamyada dawladgihi waxay ku socdaan marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo buddhig u ah waxyaalaha developmentalka ahee dowladnimadu aasaaskeeda u ah sida la socotaan xilligii doorashadii madaxweyne Muuse Biixi dowladda la dhisaayey qaabka structure-ka dowladda la sameynayey ayaa wasaaradda hawlaha guud waxaa lagu kordhiyey inay noqoto wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo awal waxay ahaan jirtay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta markaasaa hindisaha iyo halabuurka iyo siyaasadda dawladda iyo siyaasadda xisbiga dawladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in la wax laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dawladda oo inteesa badan ee gaar ahaan dhulka dabadeedna waata iminka maanta halkan fayskiisii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay magaalooyinkii loo wareejiyey ama lagu sameeyey barnaamijka master plan-ka maanta halkan lagu wareejinayo wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda joogay ee xilliga loo magacaabay Cabdirashiid Ducaale Qambi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markii ugu horreysay magaalada ugu horreeyey ee uu ku furinayay Laascaanood bay ahayd wasiir Yuusuf Cali Koore iyo aniga iminka halkan ka joogno wasiiradii markaa joogay aad bi aad baan horta ugu mahadnaqayaa magaalada Laascaanood sida ay ugu diyaar garowday iyo sida ay u soo dhaweysay maxaan ku dhahday barnaamijka fulinta master plan-ka mudan ayaal iyo mar weyn sideedaba barnaamijka horumarinta aadanaha aasaas waxa uu ah inuu barnaamij qorshaysan leeyahay magaalooyinkeenna arrimaha iminka halkan laga soo jeediyey ilaa xilliyadii magaalooyinkeennu ay aasaasmeen oo aanay jirin barnaamijkan aynu iminka halkan maanta ku daafurayno ama aynu ku wareejinayno kaasaa wuxuu keenay inaanay sidii magaalooyinkeennu aanay u qorshaysnayn caafimaad arrimaha bulshada ganacsiga cayaaraha maaweelada iyo maxaan ku dhahdaayey xagga cayaaraha ciyaalka iyo dhallinyaradu ay ku soo korayaan nolosha waxay na khasbaysaa markaa maanta inaynu ku tuntuusanno marba inta tamarteenna ah magaalooyinkeenna inaynu dub ugu dabaallo xayndaabka horumarka magaalooyinka iyo nidaamyadooda sahlaya waayo waxaad iminka arkaysaa magaalooyinka qaarkood inaanay maanta suuragal ahayn haddii dab ku dhaco inaan meel laga damiyo aanay lahayn
وزيرك عصب وزارة عبد الله أبكر وزارة إنجنيرة قرشياش الله يبارك له كان ينقص أبن لقي أن اللي يرد عه أدي أدم نقوم هاد نقيا سيد ونعكسن أهرمبر كله أقوم تله إلى مكان كده هذا ما أنت أوصى سبعين وهكلاه إنه أدي أدم هاد نقينا سيدي قال وزارة دولي شيء هو شيء إنان ما أنت أينان مرتية إنن أقون أجنبية أين مرتية إن أقون تبدأ ليرجعنا وحبرتي سياسة الدولة دعية كم تهاي إن لا يرجعلي لنا ديرجعلي أقويان كده ليرجعنا أي شأن عده إنه ينصح سارين بروفيسور سليمان بحالك فنية يا بروفيسور هذا كله شأن عده أدي أدي يقوم هسيهم وزارة أرمها جدوهم وحي حاجة ما ملك نلك متانة كيهن وزارة هؤلاء جد أرنت أنك نوح عن بلن قاعدة هنا قرشياش الفلية سيدة الله قرشياي إن يفلان برسابة إما يرد نوح عن فريا إن قرشها الفلية أو سيدة أود جاي هاي الفلية حكومة عدودة إذا ماذا نبت قليا ذا قرنكو نوعيهين با ما يرادا هدان إذنك إذنكو هبسامين وحي بلان قادة يعني إنا إذن لفلية قرشان دور راتو أو عن نشرني تلسك إذنك بليسك من هير صندق إلا يتلسك قود وحن نحقي چني وإصوبان ديجين إن دباتدي للك هايستي fulinta laga rabay ciidanka booliska ila ay hadda in ay marinayaan in ay fuliyaan ila 107 waxaanu markaa u baahanahay aan degmooyinka waxaanu saari doonaa oo aan diyaarin doonaa sidii mayor Cabdikariin uu sheegay inta aan qorshaha la gaarin aya wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka xaqiijinaynaa inay degmo waliba diyaariso kharashkii iyo miisaaniyadii lacageed ee lagu fulin lahaa ee barnaamijka waxaan ku dhahdayay master balanka wasiir way tiraysa degmooyin ay heer wasaaradeed ay madaxweynaha aanu la kaashano ay suuragal suuragalinayso oo kaliya qorshaha maxaan ku raadayay fulinta laakiin degmooyinka kari karaya hadda ayaynu ka diyaarinaynaa mid walba qorsheedii waanan uga marxaati furaya mayorka magaalada Gibiley goobjoog baan ahaa wasiirka anaga kharashkoodii ku waraajiyay wareejiyay degmo walba waxaanu doonaynaa inay sida ay doono u diyaan inay sida u diyaar garowdo meelaha qaarkood سباسي عيادتك سهشنية وحا محا كمدا وحيا لها الماستر بلانكو سهل ايو وحا كمدا ارمها النبت قليد المقالوينك ايو ماستر بلانكو اساس كي اسنحيالك ايو محاكو لهذا المقالوينك ايو قرش اسنيني حق النبت قليد الددك حدي دبل قوم حدي محاكو لهذا اي دوفان يمادو حدي روب يمادو حدي داد يمادو قد قد خطر بي كويهين وحا هل كان هرقيسا كدعي روب دعي مقالة دا صدح النين او قاري روب قران دا وغطا انو داد كلتا قي دما دا ماشي اي مقالة دا كمريين انانا هاي الميل قبي قو دبال لغا بدبادي كرو دما دا داد كسي دو سعودي بو ميل سيدا قاري قو فوروري هل كيبا مركي داد كلما دا ميت كو دي لغا سوقا دا وحاينو باهان نحاي اولا قاما ماربانا وحاينو كودي غنينا وما يردنا عن امرينا يا برا سابدا دادك الشعب كاينا وحاينو شيقيا إني لقاما ماربانا تحاي إنك عان لغو بحيو إن لا أقبالو إن مقالوين كان ندام كقرشاه مقالو دلو ديشيو أيينو مقالوين كان يددكينا إنو شيقينا وايو كما نوران كرينو waxaanu imi ka xun leenahay itiraaf baan leenahay adduunyada waxaanu siisaa demeelay nagu yimaadaan samaysan oo
aynu dad magaalooyinkeedii aynu aynu nidaamino dadka shicibka taasan war gelinaya taasaynu ka codsanayna waxaynu u sameynaynaa aynu leenahay maadaama aynu maamulkii nidaamka u xil saaranahay taasaynu doonayna inaynu dadkeenna ku kalifno qodobkii dhulboobka nin baa dhul boobaya dhulka ninkaasi boobaya waa dhulkii dadka bini-aadmiga ah ee qarankan Soomaaliland ku noolaa ay wada lahaayeen masiibooyinka iyo ayaan darooyinka jira waxaa ka mid ah dadkii shicibka ahaa ninkii dhulka boobaya buu qoryihiisii taayo u hiilinaya waar ha u hiilinna dhulka adigu baa barbaad leedahay dadka waxaynu leenahay aynu ka korro qabyaaladda ninka loogu hiilinaya aynu ka korro ninka waxaad wax ku leedahay nin aan kaa lahayn ha u hiilinin sharciga aynu dabaqno waxaan ku soo ururinayaa wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay aad iyo aad baan ugu boogaadinaynaa wasaaradda barnaamijkan ay ka wada shaqeeyaan ee wasaaradda daakhiliga annaguna waanu idinkula shaqaynaynaa barnaamijkan sidiisaynu u fulinaynaa wasiir adigii wasaaradduba aad iyo aad baa u mahadsantihin.